gudoomiyaha gobolka waxaanu soo jeedinayaa inuu si sinnaan ah cadaalad shaqaalaha oo dhan u kula dhaqmo. Markuu gurigiis joogo haddii la yiraahdo siyaasad kama hadli kartid, ama maqaaxi fadhiyo la yiraahdo siyaasad kama hadli kartid oo waa lagu basaasayaa oo waa lagu ashtikeynayaa, waxay laga dagaalamay waxaas. Laakiin dhalinyarada haddii la yiraahdo wax alla wixii mucaaridana waa la soo qaqabanayaa, waa la xirxirayaa. Gudoomiyaha gobolkan Sanaagna waa gobol xora. Waxaan leeyahay war xor baa tiina, fikirkiina cid alla cidiedu ku qabsan kartaa ma jirto. Xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland lagana soo doortay gobolka Sanaag oo CBA TV la hadlay, waxa uu ka hadlay hadal maalintii shalay ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Sanaag, kaasi oo sheegay in shaqaalaha dowladda ee siyaasadda ku mirma tallaabo laga qaaday, gaar ahaana kuwa taageera xisbiyada mucaaradka ah. Xildhibaanku waxa uu sheegay in hadalka gudoomiyuhu uu yahay mid cadaaladda ka fog. Marka ugu horreysa, gudoomiyaha gobolku waxa weeyaan isagaa dowladda matala, gobolka isagaa ku matala, mas-uuliyad ballaaran baa saaran. Runtii waana nin dhalinyara, waxaan runtii muhiim ah in gudoomiyaha gobolku in uu shaqaalaha dhammaan wixii mucaaradii muxaafida si sinnaana ula wada shaqeeyo, si cadaalad ula shaqeeyo. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u qaldan in mucaaradka shaqaalaha la taageer gareeyo dadka taageersan xisbiyada mucaaradka. Qofku wuu taageeri karaa xisbi mucaarada, shaqadiisa wuu qabsan karaa. Xisbi muxaafida wuu taageeri karaa, shaqadiisa wuu qabsan karaa. Shaqaalaha dowladda waxa looga baahan yahay inaanu gudoomiyaha gobolku inuu si sinnaan ula dhaqmo. Waana runtii aad u foolxun in dee la yidhaaho haddaad mucaarid tahay waxaanu kaa qabanaynaa shaqo gaaran kaa qabanaynaa, ama shaqadii baan kaa eeriyeynaa, ama waa lagu hadidayaa. Runtii arrin aan aad iyo aad u arko inay arrin qaldan tahay oo foolxun tahay. Gudoomiyaha gobolka waxaanu soo jeedinayaa inuu si sinnaan cadaalad shaqaalaha oo dhan u kula dhaqmo, waayo waxa weeyaan isaga mas-uuliyad baa saaran. Hadduu mas-uuliyaddiisii ula dhaqmay sidii mas-uuliyad, waxaan kasoo jeedaa xukuumad oo xisbi muxaafidaan kasoo jeedaa, dadkana waa mucaarid oo waan muquuqayaa, ama waxaan si qaladaan ula dhaqmayaa. Runtii war waxaa lama ogolaanaya baan ku yidhi nidaam diktatoria waddanka laguma soo celinaya waa xorriyade. Waxaan leeyahay waxaa rabaa in la fahmo qofku shaqadiisa inuu fahmaa loo baahan yahay. Gudoomiyaha gobolka waxaa loo doortay inuu nabadgelyada iyo gobolka inuu ka shaqeeya loo baahan yahay. Looguma baahna inuu dhalinyarada iyo dadka xorta ah inuu yidhaha fikirkiina fikir mucaarada ma qaadan kartaan. Kelmadda mucaaradka waan ka maqlay, waxaa iga hadlaysiin waa kelmadda. Waxa weeyaan dadku fikir mucaarada iyo muxaafida way qaadan karaan. Qofku markuu shaqadiisa joogo oo xafiiskiisa joogo, waxaa loo baahan yahay inaanu siyaasad ka hadal, waxaa loo baahan yahay inuu dadka si siman ugu adeego cid walba. Laakiin markuu shaqadiisa ka baxo, hadduu gurigiisa joogo, dee siyaasadda wuu ka hadli karaa. Waa adagaysaa qoys guri wada degan baa kala xisbiya. Marka qofku uu ka hadli karaa siyaasadda marka aanu shaqada joogin dowladda, maqaaxida fadhiyo ama meel kale uu joogo, ciduu doono uu taageeri karaa, wuu muujin karaa. Xildhibaan, haddii uu yidhi gudoomiyuhu shaqaaluhu yay siyaasadda ku milmin oo qaranka si wada jira maadaama shaqaalihii qaranka yihiin loo shaqeeyo, maxaa ku jaban? Qaranka waa loo shaqeyn karaa. Waxaan leeyahay gudoomiyaha gobolku isaga laftiisu waa siyaasi weeyaan, oo dee xisbi buu ka tirsan yahay, xisbigii wuu taageeraa, wuu shaqeeyaa. Shaqaalaha kalena uma arkayo qalad inay xisbiyadooda taageeraan ay cabbiraan fikirkooda. Qofka bini'aadamku markuu shaqadiisii dhammaysto, dee hadduu suuqa maqaaxida fadhiisto yidhaaho waddani baanay, waxaa ka qaldan fikirkaas waa maxay? Waxaan leeyahay war xor baa tiina, fikirkiina cid alla cidiedu ku qabsan kartaa ma jirto. Gobolkana haddii laa yidhaaho waxa weeyaan waa gobol xora, dadku xorriyad buu dhalisay. Maanta inay dowlad timaaday tiraaho mucaaradka qasab baan ku aamusiinaynaa wax shaqaynaya maaha. Waxa weeyaan nabadgelyaduna ha laga shaqeeyo, nidaamka ha la ilaaliyo, hana la is-ixtiraamun baan leeyahay. Gudoomiyaha gobolku wuxuu u joogaa horumarka gobolka iyo nabadgelyada gobolka. Laakiin dhalinyarada haddii la yidhaaho wax alla wixii mucaaridana waa la soo qaqabanayaa, waa la xirxirayaa. Waxaas waxaanu ka dagaalamay maaha. Gobolkan Sanaagna waa gobol xora. Anu waxaan leeyahay gudoomiyaha gobolka waxaanu soo jeedinayaa adiga iyo dhalinyarada gobolku ha iska hor imanina, wada shaqayn baa idinka dhexaysa, nidaamka wada ilaaliya. Laakiin fikirkooda adiguna ha ku cabirin baan leeyahay. Marka dadka waxaan leeyahay idinkoo ilaashanaya shaqadiina iyo nidaamkiina iyo saad ummadda ugu adeegi lahaydeen, laakiin dee fikirkaaga ayaan cidna kugu cabburin. Xor baad u dhalatay, xor baa tahay, ciddaad doontana waa taageeri kartaa. Dhinaca kale, xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal waxa uu farriin u diray shacabiga gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada gobolka Sanaag. Gudoomiye waa nin dhalinyaraa, mustaqbal buu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay runtii inuu gobolka horumarkiisa iyo cadaaladiisa iyo imika dilalkan dhacaya iyo nabadgelyada wax ka qabtaa loo baahanyay. Runtii taladaasaan usoo jeedinayaa dadka reer Cirgaabana waxaan leeyahay iyo gobolka waxaan leeyahay, waxaa aad iyo aad muhiim inay nabadgelyada gobolka inaad ilaalisaan, horumarka inaad ka shaqaysaan,
dad xorana waa tiino cid aad doontaan oo oday kantaan cid aad doontaan oo taageeri kartaan Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طن بات كوش بنكرتها لبات طن بات كوش بنكرتها